golaha khubarada qaramada midoobay ayaa shaaciyay qarashka ku baxay doorashadii maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa isha ku hayay wariyaha Salaad Maxamed Qeyre. Guddiga khubarada baarayaasha qaramada midoobay ayaa sheegay in la laaluushay xilbanadii ka tirsanaa baarlamaanka koonfur galbeed ee soo doortay madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen. Guddigu waxa ay arrintaasi ka sheegeen warbixin ay xalay u gudbiyeen 15 xubnood ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay, waxaana warbixinta lagu xusay in la hajo cadeymo muujinaya in maaliyadda lagu bixiyay doorashadaasi iyo natiijadii ka soo baxday taasi oo sanadkii hore ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga baarayaasha qaramada midoobay ee cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya waxa kaloo ay walwal ka muujiyeen in 82 xilibaan oo Koonfur Galbeeda bilowgii la siijay lacag dhan $5,000 isla markaana loo ballan qaaday $30,000 oo lacag dheeriya si ay u taageeraan musharaxa xilligaasi taagnaa ee ah Cabdicaziis Maxamed Xasan lafta gareen. Sidoo kale warbixinta khubarada waxa ay dib u eegeen warbixin maaliyadeed oo uu soo gudbiyay wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo muujinaysa wadarta guud ee lacagaha lagu bixiyay xilibanada Koonfur Galbeed. Si kastaba, doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo sanadii 2018 ayaa waxaa ku soo baxay Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen, kaasi oo ay wadatay dowladda Soomaaliya isla markaana doorashada ka hor iska casilay xilka wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Sumnews TV, Muqdisho.